مناسبة بلادنا لغو على مساري سلطان أبشر حسن علي أيا كده عدم مقالة قبيلي وحانا كسو قيب قلي صلاة الدين وضيال مدح دقامات يددوين كلوفرة بدن مناسبة دنين تاي سعودتين وحالة جدشي ديي هذا لك لدوان وغورنتين وحال كاسكا هدلي قار كميدة صلاة الدين تي وحقرت كديقان نداسي وحانا إدادين ألغو فاضل يملقع قدقة قبل قابضة حفلة على مسارك سلطان كاكشو بلوين توركيو سلطان أبشر حسن علي وحانو هالكان كوكامان إن حفلتا على مسارك سودانكا يدو حفلتا كود يدو لعدا وصيب الله عرن نوعا قاسما يكدع دونتو ما لنتا أحدا وكوبين انكو بيطمانكا بيش الله بيطمان صندكا لبادا كوني اللي حيطمانكا تولادا قري ديگانكا ريكوا إليه قبل كنقبلي حاضر عاو سودان تحسنتنا نكروا بناو حوية سودان أبشر حسن علي oo baweynta beesho wareekiyo ee akisho ah oo aanu in badan habka uu u shaqeynayo xeerka uga baahnaayay in madax u noqdo xeerka oo la lahayn kulkii uruukii lagu shaqeyn jiray haddii uu xeer kul lahayn haddii qof ilaalinayo uu madax iyo kul lahayn ma noolaan karo xeerkuna haddii uu lahayn kul waa sidaas oo kale oo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay aad iyo aad baan mantaqa la soo dhoweynayaa aad iyo aad baan hambalyeynayaa waxaan aqoonta aan u leeyahay iyo waxa weeyaan kartidiisa iyo waxa weeyaan sawdkarsadiisa iyo waxa weeyaan iyo dabeecadiisa waa nin waxa weeyaan ku filan kara beesha loo idmaday beeshaas oo intii ka horeysay aan lahayn oo wax suldaana sandaladu waa sandalad soo jireen ahayd oo uu awoogi lahaa oo soo jireen ahayd suldaan abshir dugsiga qur-aanka wuxuu kusoo dhigtay qaryada la yidhaahdo koojaaraha ayuu kusoo dhigtay halkaasuu soddonka qur-aanka ku dhameeyey markii dambe wuxuu yimid magaalada hargeysa taasi oo ummad diini iyo isku jira maadin ka qayb galay waan yaqaana diinta islaamka iyo maadiga labadaba mid kastaba ku shaqayn kara oqoon aad aanilnawey waana soo qabtay shaqooyin dowladeed soo qabtay oo maamulo soo galay waxaan leeyahay suldaan la soo doortay kulid baahi baa keentay reerka wuu qabay yaa keentay oo isla gartay waxaan leeyahay ka codsanayaa isagoon farayaa inuu dadkiisa wuu cadaalad hubo dadkana waxaan leeyahay waa doorteen dayna kaga harinay waanan u samayno wixii uu ku socon lahaa haday maal tahay iyo hadday maskax tahayba waxaan soo dhawaynayaa suldaanka halka lagu caleebsaarayo suldaan abshir xasan cali cigaal suldaan waxaan ku leeyahay soo dhawo soo dhawo Aqui só sou a tante e a vida em casa.
dhinaciisa isaguna waxa halkaas ka hadlay Suldaan Abshir Xasan Cali uga mahadceliyay dadweynahaasi iyo salaadiintaasi ka soo qayb galay munaasabadani waxaanu yidhi ummadayda sharafta badan ee qiimaha badan ee xilka isaabtay ducadana weliba aad raacaysaan aad baad ugu mahadsantihiin waxaan leeyahay ducadii iyo dowladaan galayaan waxaan leeyahay ummada waxaan ilaahay u baryaynaa ilaahay naxariis ballaaran siiyo in ilaahay ummadda abaaraha ka soo jabiyo in naxariista ilaahay baa lagu baahi baxay ilaahay naxariistiisa ummadda u shubo in abaaraha ilaahay inaga jabiyo wali waxaynu ognahay abaaraha iminka deegaankeena ka taagan inay ka yimaadeen xoogugu bari dadkii inagoo horna uga qayb qaadanay dadka abaaraysan gacan aynu hore u bixinay oo deegaankeena aynu ka bixinay hore loo ogyahay iminkana waxaan leeyahay gacanta ilaahay baa lagu baahi baxaya ilaahay ummadda naxariis ballaaran ha u shuba ilaahay naxariis ballaaran ummadda siiyo wasalaamu calaykum waraxmatullah waxaan leeyahay hawshan adii idamteen ee la ii soo dooratay waayo anigu ma ihiin shaqsi bulshada ka aqoon badan ka garasho badan balse waxaan ahaa qof bulshadu ay farta ku fiiqday oo loo gartay inuu hoggaanka u bulshada u qabto Ismaan Axmed Ismaan Star TV Hargeysa.